siyaasiyiin odayaal dhaqmeedyo wax garad iyo qaybo ururada bulshada ka mid ah oo maanta kulan baydhabo ku yeeshay waxay ka hadleen xarig dhalinyaro Soomaaliyeed ay ugu geysteen ciidamada liyu booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalooyinka gobolka Bakool waxayna sidoo kale sheegeen in dhalinyaradaasi haatan ay ku xiran yihiin xabsiyada magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kale ee maamulka Soomaalida Itoobiya sidoo kale tirada dhalinyaradaasi waxay ku sheegeen ku dhawaad 207 inkastoo baaq ay u direen mas'uuliyiinta maamulka Soomaalida Itoobiya inay sii daayaan dhalinyaradaasi waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii iyo qaybihii bulshada kala duwaneed oo kulanka baydhabo ku yeeshay oo dowladda madaxweynuhu ku yahay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ay ka codsadeen in xabsiga uu ka sii daayo dhalinyaradaasi dibna xurriyadoodii loo siiyo ciidamo ka tirsan oo yimid dhulkan ay leeyihiin digli marifle ilaa dalan doole dad laga qabtay jiro oo tiradooda ay gaarayso 176 qof waaye 276 qof 3 qof ayaa xabsigaas ku dhimatay markan waxa idiin sheegayna dadka meeshaas ku xiran anagayna la dhashaan sabab laanayna u xiran yihiin qaar kood waxa lagu xukumay sidana noo sheegay 10 sano waana qaar 30 sano lagu xukumay sida la sheegay xukunaba ku dhacay xukun oo aan maxal lahay dadkii aan lahayn maxal lahay qof u dooda aysan lahayn abukaato aysan jirin ayaa dadkii la xukumay qalada lagu xukumay habeen dhaafa loo jirdila jigjigay ku xiriyeen goday ku xiriyeen sacadum ku bilaabmaysiin ku codsadaane dawladda tan bay dhaw ka dhisan leey tan ka gahayto dad ka haysada maysiin ku codsadaane hawaa ma eena mahay korno walaana nay hay wal un hay korno ma e meel kasta hawaa nga geeka ka booro haye dhiif maysiin ku codsadaane dawladda abdu maxamuud uni dadkaas haneen fudud ay to bay ee bakool haneen ku wareejid dadkaas horta nololii oo geeridii oo inuu ogaan waxaan ka osanayna dawladda Itoobiya federaalka in dadka ay meesha ay u geysay dad kale ay u geysay in ay iyada gacanteeda ku soo celiso noona keento maaragtay dambiga haday qabaan ee caalamka loo yeera meesha laga loo yara loo qabana meesha lagu dhageysana harsiga hata annakaas kale hayn inaad jigjiga geysamaheen dhibkaasna adiga abuuray in Soomaali isku dhameysaan rabtaan haddaad Itoobiya tihiin waxaan ka codsanayaa in dadka in anagu soo celisaan idinka geysay meesh new police ma geeynin idinka geysan magi 4 bilood adduu ku roogu walaay ku dhii bokol i bay intan dhaxay wal dadkii degli marflaag meel qas aan deganay wal ulays idinka nagaday waana liyaa binyiga nagadan markan walay falaane xaqoog iisaankana in sheegane dawladda koonfur galbeed in sheegane dawladdan kilinka jigjiga in sheegane dib hangane filan dadkan dad hoolaleeye beeraleeye buxuleeye may hayna qabal noo ase ku suubsanayeen iyo walay lamide maxmuud timade telefishinka Somali news baydabo